xilli aad u fog oo ay falasuufiyadii hore Griigga rumaysnaayeen in isha gudaheeda ay ka soo baxaan iliiso dadka u suuragelinaya in ay wax ku arkaan. Laakiin ra'yigaasi qaladka ahaa, waxaa qashinka ku daray qarnigii tobanaad nin muslim ahaa, ahaana xisaabiye, injineer, garanaya cilmiga falagga ama xidigiska, caafimaadka, iyo cilmiyo badan oo aan halkani ku soo koobi karin. Haddaba, waa kuma ninkaasi? Waa Xasan ibnu Xasan ibnu Haytham al-Basri, sidaasi oo kale waddamada reer galbeedka looga yaqaan al-Xazan. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee daaha ka qaada xaqiiqda dhabta ah, middaasi oo ah in isha aysan ka soo bixin wax ilays ah, laakiin ilayska laftiisa uu isha galo isaga oo ka yimaada cadceedda ama qoraxda. Ibnu Haytham buuggiisa caanka ah uu kaga hadlay arrimaha aragtida ama indhaha ee magiciisu u yahay Kitaabul Manaadir waxaa aad u daalacan jiray oo tixraacyo ka dhigan jiray dhaqaatiirtii reer Yurub oo kacdoonka cilmiga kolkaasi ku baraarugay. Haddaba, maantadan aynu ku noolnahay dunida dusheeda, dhaqaatiirta qaliinka ku samaysa indhaha waxaa tiir dhexaad u ah oo ay tixraacyo ka qaataan buuggii uu qoray Ibnu Haytham, ayaga oo ku magacaabay aabbihii casrigan ee arrimaha aragtida, The Father of Modern Optics. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee alifa kaamirad wax sawirta, isaga oo ka raad raacay ilays ka soo baxayay dulal yar oo daaqaddiisa ku tiil. Haddaba magaca kaamirad asal ahaan waa carabi oo waxaa la yidhaahdaa qumrah, laakiin reer galbeedka wuxuu afkoodii ku noqday kaamira. Xasan ibnu Haytham sidaasi oo kale wuxuu waday kacdoon aqooneed oo ku aadan cilmiga fisikiska, cilmigaasi oo markii dambe noqday mid nolosha ibnu aadamka wax weyn ka bedelay, waxaana mahaddaasi alle ka sokow leh oo loogu mahadceliyaa Ibnu Haytham. Haddaba, sidee ayuu Ibnu Haytham kaamiradda ku helay? Haddii aqalkaagu uu leeyahay duleel aad u yar oo iftiinka ama ilayska ka soo galayo, qolkuna uu yahay gudcur ama mugdi, waxaad duleelkaasi hortiisa soo istaajisaa shay cad ama sabuurad cad, kadibna waxaad arkaysaa ilayska bannaanka ka imaanaya ee shucaaca ah isaga oo kuu sawiraya muuqaalada dhismayaalka bannaanka ah. Haddaba, Ibnu Haytham wuxuu ku dhashay magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq sannadkii 354 Hijriga oo ku beegneyd 965 Miilaadiga. Wuxuu cilmi badan ka qaatay culimo kala duwan, aakhirkiina wuxuu u guray dhankaasi iyo Masar. Haddaba, Ibnu Haytham waa aabbihii daah furay ama alifay waxa maanta dunida loo yaqaano kaamirad. Wuxuu sidaasi oo kale xal weyn u helay qalinada lagu sameeyo isha ama aragtida, isaga oo sharaxaya qaybaha kala duwan ee aragtida. Kitaabkiisa Al-Manaatir waxaa maanta lagu tiriyaa kutubta ugu wanaagsan ee dunida yaalla oo dhanka cilmiga ah, wuxuuna qoray 160 kutub. Waxaa la sheegaa in Isxaaq Newton uu ahaa ninkii alifay cilmiga ilayska ama cadceedda, laakiin arrintaasi waa mid lagu riyooday oo waxaa kaga horreeyey caalimkan Xasan ibnu Haytham.